Allaha u naxariistay waxa magaalada Balligubadle ku dhintay hal qof oo laga soo qaaday deegaanka Kaabata oo ku taala duleedka magaaladaasi halka mid kale la loogu tagay gurigii ay deganaayeen isaga oo meed ah kadib markii sida la sheegay wadaad ka dabiibiyo jin uu siiyay daawo dhaqameed Dr. Ahmed Cali Dirhese oo ay sidduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawda oo warbaahinta ugu waramay magaalada Balligubadle ayaa ka warbixiyay sidii ay wax u dhaceen Cali waxaan u diray shaqaale caafimaadka iyo ambulanskii halkaa waxa loogu tagay qof meeda iyo hal qof oo sakraada qofkii sakraadka ambulanskii iyo shaqaale caafimaadku waxa keenay isbitaalka ee guud ee Balligubadle halkaa waxaan lagu dabiibay shaqaale caafimaadka ee dhakhaatiirtu waxay ku dabiibeen qofkii la keenay qofkaas waxa weeye isoo mineraliskii macdantii oo dhan ay ka baxday oo wax waliba ay loo yimaa la keenay waana la tacaalay wax la soo gaarsiiyey istaant wanaagsan mar soo gaarsiiyey isoo kooma ku jira la keenay saaka shari xalay saqdi dhexe goor ay ahayd ayay yimaadeen ehladii hargeysa ka timi marxuumka labaad isagoo caafimaadkiisu aad wanaagsan yahay oo soconaya oo hadlaya ayaa loo refer gareeyay Hargeysa waa la qaaday isaguna dhexda markuu sii socdo qaadis la qaadayna waxa loogu danahay in lagu baaro xagga dhexda markuu sii socday buu kaasina ku dhintay meel ay dhahdo Jibaaqo ku dhintay waxa weeye markaa labadii marxuum buu waxaanu transfer gareynay Hargeysa in lagu baaro Dr. Ahmed Cali Dirhese waxa kale oo sheegay in ay jiraan dad kale oo iyaguna xasaasiyad ka qaaday isla dhirtaasi uu qaybinayo wadaadkani waxaana intaasi ku daray in ninka falkan geystay lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ninkii waxa sameeyay wax lagu maqaalaa in lagu qabtay Hargeysa ayaa lagu qabtay imikana waxa cusbaga soo gaaray saddex qof oo uu ku soo waxa soo kale ku soo sameeyay oo laga keenay kaamaashin ayaa yaala imikana cusbaga imikana la keenay saddexda qof allergic bay ka qaadeen sidii kuwii hore kala maaha way yaalaan iyagana dhakhaatiirta caafimaadka iyo isbitaalkii baa gacanta ku haya Ibrahim Maxamed Awdiiraya waa aabaha dhalay dhowr caruur ah oo iyaguna ku sumabay isla dhirtaasi hase yeeshee hadda lagu dabiibayo isbitaalku yaala magaalada Balligubadle waxaanu ka hadlayaa sida ay wax u dhaceen hablaha marka hore waxa galay jin oo laga shidaayay dabadeed dawooyin uu ka keenay Hargeysa ayuu hablihii siiyay hablihii markii intii hore dhameeyay bay diiday jinkii waa u diiday kadib waxa uu wax doontaa Ceylon Ceylon fiiban doonaya bukur baan uga soo qaaday Ceylon kibuu ku xoray mid walba waxa uu shubay laba siisay oo dawadii ah dabeetana waxa noqdeen hor iyo daba kadib markii maanta dad la yidhi waxa dhintay laba nin ayana sanidda habla sunba gashay markaa balse dhaqtarku uu cadeeyay inay sumaysan yihiin iyo kale ayaan halkan u keenay adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahabshee haddaba macmil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida